وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. آد ياد ياد يا نص سلام يا مدحت الشرف تله إيك السوق أي شيء هل كان شوكته إيه وزيرك أبا يعشترجو وزير محمود ساكن وجوه الرئيو قدوميها قبل كأوضل محمد تيمبرو صبا ها صح وسونا كم بدي هاي يوم ضحت كله ما ركت هاي كان عدا جولس هرجيسك هو كيمد يكو بورمي يد ما مب مرت شرف شرفت كله هل كان شوكته مدحت الدولة دا مدحت رقميتك متعلمين تا جدي مدنيال يمروين بعد بان دين سلام يا إذا كنا ما حد نقيا كسب قيل قبل كا كسب قيم كشين حفلة دن سيدا ونعكسن لو سو أقاسمي إير بان دوني أنا كشك يو تاريخ تا يو حقبة كشام عد جوليس وحساء عن دوني أون مانتا آدي هذا كفر حسناي إنا شيغو جامعة قولس أو شنية تبان سنضوط مانتاي أرماتي شنية تبان شيره حبي الله يرهبو مالنتان فريينا وقدوميها قولك أوضل وها قفكي وقهري اي جامعة وحلقفتي وانو كمبيوتر وباهان ديرادة لابتوب umban haystay computer kale aan u baahan aan u mido maxamedow computer baan u baahanay waxaan aad ugu faraxsanahay oo nasiib wanaag oo ah halkan maanta inuu maanta gudoomiyihii fadhiyo oo computerkii uu horeeyay uu siiyay uu waxa ka qaado computerkii aan ardayda ku register karin waxaan aad u jecelahay inaan xuso إن لبديدو بنسيبون أكثر نيجي مانتا جوليس سومالا دور دن إن أي كفرن تهاي حتى سوماليا بوساسو يجروا أي كفرن تهاي مال ولا سومالي دو شوكتنا مركان تجنو لا يراهدو فرعبان دون إن أنا غفر جوليس مركا قدومي محمد وحن كلاي كان عدي عاد معاونة ده أهر رئيس وجيستي هل كان سيم رئيس أورتمانت way barakowday waxaanan filayaa meel kastuu tagaba barakadu inay la socoto insha Allah ta'ala reer oo dal waxaan leenahay deewaa idinka wax la qabta gudoomiyaha barakada insha Allah ta'ala inoo furmi doonta dhamaantii jaamacadda gulis waxaan ku furay barnaamijyo loo baahan yahay way waxaan nuri waxaan qabanaa maxaynu dadka baraa sida runta way ka duwan tahay jaamacadaha kale saan ku furay waayo waxaad arkaysaa jaamacado la iska furay uun oo la leeyahay uu jaamacad baan furanayna ama lacag ha lagu doono ama wax kale ha lagu doono laakiin tan waxaan u furay mudan ka fikireyn waxaan maxaan ku furay golis ay qaban kartaa waxaan u dhig barnaamijyada ka jawaabaya baahida wadanka taala inaan ku bilowno wanaagsan وده برنامج كذا سقار بدني أود أكون به هي هو ساينس هي تكنولوجي إنجنيرينج ميديسن حينو يلا واحد كسته هي نقول تكتو وهاي نكلفتو باهيدا وواحد نكوح وباهيا أفر در دربان كبلون أفر در دربان ورانا يا في سوماليا وأيو أما أفر ودب قالوا دو حيرة هدان بيلرز four pillars markay day strategic plan kii wax ka sheekeynayaan aya milestones kii laakin afar dhadar suu dharigu u qabsado markaba u fuusho afarti waxay noqonayaan baahida ugu weyn ee wadanku u baahanaa marka ma wada qaban karo baahiyo dhan laakin waxaanu rikoo loogu qaatay aan qaban kara waxaanu markaa u horeysa waxaan u baahanahay inaan sameyno umad mutaalimiina oo tacliin aan baro سنو بركرا قفل بما بركرا ماي إدكيشة كيبان دورني وحن المعلمين تا
waliba kuwa primary schoolka aan focuska saaro oo si ay arday quality u soo baxdo aan arday macallimiin wanaagsan wax baro deetana arday wanaagsan ah inoo soo baxdo waa kii u horreeyey tiirkii u horreeyey ama madubkii u horreeyey ka labaad inaynu helo cunto inagu filan oo inagu aynu u baahannay oo wanaagsan oo si wanaagsan maxaan idhaahdaa ayay loo beeray oo caafimaad qabta oo genetically modified seeds ku dhisnayn yacni iniyahan wax laga bedelay si uu ama wax isaga celiyo ama dhibaato kaleba dee uu iska eego laga yaabo inuu dhibaatooyin kale keenaa laga yaaba isaguna kaasina kii labaad buu aha waxaanu nihi bulsho caafimaad qabta waa inaynu samaynaa bulshadii caafimaadka qabtay fiyo dhowrkoodii fara badnaa deetana medicine iyo health scienceskii ayaan qaadnay waxaan ku faraxsanay medicinkii u dambeeyey 20 arday baa ka qalin jabiyey laakiin habkan imtixaanka u qaadnay wuxuu ahaa hab dowladdii uu ku kalsoonaatay waayo wasaaraddii caafimaadka tii tacliinta ee tacliinta sare guddidii tacliinta sare guddidii mihnadaha jaamacadda camuud jaamacadda hargeysa jaamacadda golis guddi waa laga soo wada qayb galay kingis collegena way la socotay oo kolkolla fiidiyo bay ku eegayeen waanay arkeen kingis collegeo imtixaanka qaadaana warqad wanaagsanoo ammaana bay ina siisay waa kaabadihii saan u qaadnay tii maxaan idhaahdaayey afraad waxay noqotay dadkeennu waxa kale u baahan yahay waxa weeye in la helo guri wanaagsan oo uu reerku galo reerheennu oo dan yartuna ka faa'iidaysan karto guri 4 maqsin 5 maqsina oo lacag jaban ku kaca iyo wadooyin wanaagsan oo xitaa haddaanay laami ahaynba carutuul wanaagsan oo taa bari iyo galbeed u socota haddii la helo 4 wado oo la isku geesa u socda iyaguna iyo 4 ama 5 kale oo iyaguna waqooyi iyo hawd u socda dadku dhulkan la isku haysto iyo waxaan oo dhan waabaynu ka maarmi lahayn marka baahidaasina way taagnay kaasina wuxuu noqday kii 4aad horta 4taanu ku bilownay 4taas ahayd waana 4 adag waan u bareednay 4tiina ilaahay way nagu gargaaray markii dambena kolba kii baahidiisa aan ka fargarayn karo ama aan dabooli karo ayaan qaadanay 5 shay baan u eegnaa inaan markaa baahidaasi ay socon karto oo aanu furi karo dibaartmanka 5taasi waxa weeye barnaamijka la furayo in loo baahan yahay in ardaydu waayo barnaamijyo loo baahan yahay laga yaabo inaanay ardayaba ku iman inuu dhimaandkii jiro oo dadka ay imanayaan in aynu hayno manhajkii curriculumkii macallinkii iyo buugaagtii 5taa markaan helana iskama furaan 5taas aynu ku furaa haddii alla yidhaahdo taasina waa ta dhidibka ugu aastay jaamacadda golis inay quality-geedu noqdo ama tayadeedu tayo wax ku oola oo aanay jaamacadaha badankooda la mid ahayn sababta waxa weeye ardayda jaamacadda golis ka soo baxdaa meel walba way ka shaqeeyaan meel walba way tagaan maaha dhulka ay soomaalidu degantoo keliya 5tii soomaaliyeeda intaa way wada joogaan jabuuti bay joogaan soomaaliland kabadda waxay joogaan soomaaliya kiiniyay joogaan ethoobiyana dee way joogaan waanay ka yimaadaan intaba ardaydu way ka timaada waxaanay ugu imanayaa waxa weeye tayada ay barnaamijyadeennu leeyihiin waxaanan anigu waalidka kula talinayaa haddaad doonayso ardaygaa aad dhashay inuu wax wanaagsan barto oonu hadhowna guriga kuu fadhiinee badanaa uu shaqo galo haw dayma la'aanin jaamacadda golis ayaan leeyahay intaa waxaan ku darayaa anigoo hambalyaynaya boorame in badan la yidhi kaale oo ka fur oo aan ka yara maagay oo ardayda qaar ay yidhaahdeen maxaad uga maagaysaa ama dhalinyaro badan ii timid oo la moodayey waxaan uga maagayaa inay tahay inaan dhinac u yaro xaglinayo
maanta waxaan leeyahay golis waa taas waa idiin timid dee tartan baana jira wax walbana waa lagu tartamaa wax wanaagsan oo lagu tartamaana ugu wanaagsan xataa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay wixii wanaagsan wafii daalika falyatanaafas almutanaafisuun wanaag iyo sharaf waxaan ahayna ma keenayso waayo jaamacadaha kale halka jooga markay doonaan wax wanaagsan inay qabtaan annana aan doono inaan ka sii wanaajinno dee waxaan wax u taray oo aan wanaajinay oo wanaagga u keenay dadkii reer boorame ee halkan joogay waayo aasaasku waa halkan booramena waxay ka mid tahay meelaha tacliinta somalilan ama soomaalidaba aabbaha u ah ilaa intaan anugu garaadaystay iyo intaanan dhalanba tacliin baa ka socotay waa loo iman jiray ilaahay waxaan ka baryaynaa faracana inuu noqdo farac meel walba looga yimaada oo soo baxa oo maaragtay kor u qaada tayada iyo tacliinta weliba ta sayniska iyo technologiga iyo injineerinka iyo medicineka uu waddanku u baahan yahay laabab haddaa u baahataanna dee Hargeysa waxay jirtaa intaa kuwa kale helaysaan Hargeysa saacad bay idin jirtaa diyaar baanu u nahay ardayda laababka wixii aanu hayno ee aan halkan oolin inay nagala qayb galaan oo ay wax ku bartaan oo ay si ay tayadoodu kor soo kacdo waxaan u taagannahay ardayga fasalka fadhiya dantiisa jaamacaddii golis waa taa markaa bishaaran leeyahay reer boorna ku bishaaraysta bishaara iyo hambalyo jaamacadda golis allah inoo barkeeyo waxaan ku ducaysanaa in ilaahay waxaan idhaha allahuma ijcal jaamacadda golis jaamicatan naaficatan tanfacu abnaa hada albalad watunqiduhum min aلطiyaaci wاlطalaal allahuma aamiin dhaha aamiin aamiin alfaatixa